iyadoo maanta si rasmi ah u furmay kalfadhigii 4-aad ee mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Soomaaliland isla markaasina ay ka soo haadireen kalfadhigaasi badi xil dhibaanada aqalka golaha wakiilada ayaa waxa ay mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Soomaaliland ay maanta halkaas ku yeesheen doodda ajendaha kalfadhiga 4-aad ee aqalka golaha wakiilada waxaana doodda ajendaha 4-aad ee mudanayaasha aqalka golaha wakiilada ka qayb qaatay xil dhibaano kala duwan oo ka tirsan aqalka golaha wakiilada Soomaaliland waxaana xil dhibaanadu doodoodaasi kaga hadlayeen xaaladaha kala duwan ee waqtigan uu dalku marayo iyo waliba sidoo kale siyaasiyiin iyo professor ay sheegeen inay markii hore aaminsanaayeen mabda'a midnimada Soomaaliya isla markaasina ay waqtigan qaateen sidoo kale waxay xil dhibaanada doodaasi ka qayb qaatay ay ka hadleen siyaasiyiin ay sheegeen in hore ay u aaminsanaayeen mabda'a midnimada Soomaaliya waxana doodii xil dhibaanadaasi dhaxmartay kamid ahaa xeerka doorashooyinka number 1 waan sababaynayaanu waxaan qabaa afar tiir ayay ku taagan tahay doorashadu in la dhacdo ta koobaad waxa weeye rabitaanka siyaasiga ee ka imanaya dhinaca xukuumadda oo uu garwadeen u yahay madaxweynuhu rabitaankii siyaasiga ahaa mar walba madaxweynihii goob allaale goobtiisa soo taago wuxuu ku dhawaaqay doorashadu inay waqtigeedii ku qabsanto xisbigaygu mar walba wuxuu la taagan yahay doorashada diyaar baanu ahay muxuu tahay inaan u qaadan waayo madaxweynaan u qaadanaya halkaas waxba ka odhan kari maayo inta kale waan gudoomiye waa sababaynaya waxaan ku sababaynayaa xildhibaanka hadalkiisa hal la dhegaysto hal arrin baa jirta oo muhiima oo qaraarka ka maqnayd waxay ku saabsan tahay siyaasiyiinta xagga arigta markay sannada ka soo ololeeyaan inay ka soo horjeestaan jiritaanka iyo qaranimada Soomaaliland maalinta xagga ay is-afgaran waayaan oo ay sida caleenta u soo dhacaan bay halkay inoo soo galaan hadda eega waa la saamaxaa laakiin apology ma dhiibeen ma dhiibeen anigu waxaan leeyahay qaraarka aynu ku darsanno ajinda bal hal tusaale la idin siinaya saddex siyaasi oo siyaasiyiinteenii ugu waaweyneyd anigoo ixtiraamaya oo raggii sanawaadka ka ololeynayay Soomaaliya ah ee federaalka ahaa baa halka inoogu yimi may samaynin wax la yaado apology may samayn mid labaad bay ku sii darsadeen waxay ku darsadeen inay dadkii kala qaybiyaan oo yahaa Soomaaliland laba wada lahaa ka soco oo la yahaa waa la tabliiqiyey aborajina may dhiibin markaas oo kale waxaynu u baahan nahay oo weliba waxaan usoo jeedinayaa adeerkay Cali Khaliif Professor Cali Khaliif iyo Professor Axmed Ismaaciil Samatar iyo Ismaaciil Ruube waxaan usoo jeedinayaa aborajii dadka inay si toos ah u siiyaan muddadii ay ka shaqaynayeen jiritaanka Soomaaliland arrimaha ka socda waan taageersanahay sharciyadan oo dhan inaynu haddaynu ka gaarsiin karno in la saxiyo laakiin waxa ka horreeya oo halka ka maqan oo awal aynu ku soo dari jirnay ajendaha waxa weeye xog waranka xaaladda dalka qodobkaas waxa weeye maalin dhow 10 xil dhibaana ayaa la qabtay oo la xidhay isagoo xasaaladiisii wata bil buu xidhnaa sidii kuwa kalena way ku soo socotay sidii arrinka goluhu go'aan uga gaadhi lahaa oo looga tashan lahaa waa in ajendaha lagu soo dara kaas waa qodob marka waxaan jecelahay mudanayaal inaynu dee maxaan ku dhahnaa inagu dee xakamayno in badan baynu golaan fadhina waynu garanaynaa nidaamkiisa marka ugu horeysa anigu waxaan ku raacsanahay mudayaashii soo jeediyey Maxamed Cumar Daariq Star TV Hargeysa.